بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت أولك يا دقي بعض الصحافة دي عدش راديو الشغل لا ورالو هالجلدو إن ساعات كورك بتوع ميرو ناكسن يسوق جارين ديان كهير شبه لك بري كهير شبه لك والله حريوي قلبات كانوا عن رجين لنا في استوديو عن وقف في ذي سنو عن بلونا نجا يدور دخل راك الصومالية دي مدحونا جمرودة ونجا تاجر هاي هذا واحد استو مامو كقل مدو ديان الله حريوي هي وحكس ولا لابتين أنا قبل كده أنا هيرشة ولا وحان قو عن سنوي إن الله إن aan kaadan labaad aan abaabulno oo aan galmudug iyo anagu aan si kaashanno xuduudada aan galmudug iyo luu yihiin hirshabeelle deegaanada inaan geeyno ciidamada iyo waxa aan howlgalkii dib loo laabno waan gartay marka ciidamada ka soo baxay galcad iyo deegaanadaas dabcan shabeelada dhaxay galgaduudna xiriir bay leeyihiin ciidamadii shabeelada dhaxay soo gaaran kuwii galgaduud ka soo baxay adoo wixii ciidanka ku dhalkiisa ku sugan yahay inta badan deegaanadii dowlad ka dhaxo ku sugan yahay laakiin wixii soo laabtan waa lagu xilnaaya anaga maamulkeena oo ugu horeey madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle iyo madaxweynaha ku xigeenka oo ku sugan baladweyne iyo golaha wasiirada waxaan go'aan wada qaadanay inaan garab istaagno ciidamada inaan dagaalka ku celinno inaan furunta leenka aan tagno oo aan dagaal qayb ka qaadano madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda federaalka aan ku taageerno sida shalada noo taageersanayeen aan noo garab istaagno aan garab istaagno go'aankaasna waa hoosta laga xariiqay madaxweynuhu hadda wuxuu ku sugan yahay shabeelada dhexa deegaanada ugu fog oo dhinaca galgaduud ah ayuu saaki gaaray anagana hadda waxaan ku sugan caasimada madaxweyne ku xigeenka wuxuu joogaa baladweyne wuxuu tegi doonaa deegaanadaas maxaas iyo ceelbuur anigana waa ka shaqeynaya halkan hadda waxaan tegi doonaa deegaanadaas maxaas iyo adeebaal waxaan go'aansanay inaan garab istaagno dowladda iyo alqaacidada in lasoo gabagabeeyo laga soo gabagabeeyo bariga galgaduud iyo Hirshabeelle waan gartay marka laga yimaado galgaduud dhinaca Hirshabeelle hiiraan howlgallada xoogaa hakad baa ku yimid shabeelada dhexe dardar bay howlgallada ku socdaan halkee bay wax marayaan ma waxa kale oo ku yimid jiraan ciidamada deegaankii ciidanka qaranka oo ku sugan Hirshabeelle ama hiiraan dagaalka sidii ugu jiraan saakada hadda dilaan leeyso deegaanka Abuurey ay dhinaca soo weereen oo toosimaa degmada Buurburdo waa lagu jibiyey ilaa haddana fiixadkooda la raadinayaa waxaa la goysan rabaa wadiga sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay oo hoos weyne iyo deegaanada soo dhalna wixii ka dhacay in laga soo kabto ciidamadii dib loo abaabulo ayaan ka shaqeynaynaa maamulka iyo dhammaan ciidamada qaybka sida saraakiisha madaxweynaha Hirshabeelle shabeelada wuxuu joogaa haddana qaldaneyn iscaayada wasiir madaxweynuhu halkan wuxuu u joogaa madaxweynuhu saaka oo qabta shirkii madasha ayuu ka yimid isla markuu ka soo baxay dhuusamo reebne wuxuu go'aansaday inuu furunta leenka tago oo dagaalkii dib u abaabulo haddaba ogtahay oo hadda diriskaada wixii ka dhacaa waa ku imaanayaane wuxuu go'aansaday inuu tago goobta dagaalka marka si aysan ciidamadu u niyo jabin oo deegaanadii shabeelada dhexe aysan dib uga soo bixin waxa wadaan tabaabul iyo abaabul ku aadan in deegaanada la sii haysto hore loo sii socdo qasab waa ku qasbanahay arinta saaxib annaga dee waxaan ku qasbanahay Al-Shabaab annaga col weynaan nahay saa ka warqabta Hirshabeelle waa dowlad goboleedka ku guuleystay in Al-Shabaab jibiyaan Al-Shabaab oo soo noolaada annaga waa dhimashadeenna marka madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay inuu tago deegaanada shabeelada dhexa iyo mataqaana ama dowlad goboleedka Shabeelle galmudug ay iska saaran yihiin oo ciidamadu degan yihiin oo afafka hore oo ciidanka difaaca Hirshabeelle ka dagaalamay ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka u tago madaxweynuhu ku xigeenkuna inuu ka abaabulo deegaanadii Mataban iyo Maxaas iyo Baladweyne abaabulkii laba kacleyn lagu sameeyo aniga waxaan gaari doonaa deegaanadaas Muqokor iyo Maxaas iyo aad iyo baal inaan tagaan iyo qorshaysan iyo golaha wasiirro kale annaga haddana Hirshabeelle inuu Shabaab oo meel ka guuleysta waa guuldaradeena marka waxaan ka hortagi doonaa wax kasta oo Shabaab mataqaanaa dib ugu soo noolaanayo.